وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودة وادا دمام بشتو صومالي أبو بكر بدر مشهور سمعنا عواد يرد كوسا عن السنة اللي تقولنا بدوسر بدوسر شعب عاشق من الكتاب جدار لكن الحين لن يحمي السلام يا دبان بشو سومالي ملك سكوتين با بلايس طايرة ولكن عدتا بودري او طبعا ابوانك عاشقة بودريك عاشقة طبعا ونو قطوري وانو ان شاء الله تعالى ولد بيسان دونا او ان شاء الله تعالى وحن ننسو شديد دونا عدوك سومالي طبعا الميلف رفضان تقال انك اوضا بشو سومالي يدي ما حيوان وفش المي شرقول كي يقوي ناء وايمات حكومة دو كبد باتي كبد باتي حكومة دينا النبط ينور الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين دمام بشو صوماليين ملك سكنتين بوان السلام يا وعبد السلام جنتلمان وطنيقة صوماليين صومالي مدى برعكوين وطنيقة رير صبرير وطنيقة رير برعو طبعا عاو وحانو صوك لها لكن وان حوقا بنهديني سيدي بشو صوماليين دمان تين بين ودوغنا ورطمالين تي 8 فبروري 8 February baan ku horeynaya dadka qaar baan meelaha ku aan Soomaalimada jacayn ee qabyaaladu ku intahay ee qudhunku ku weynayay waxay hadii jir ku soo celiyaan in qolada 8 February way self fudud yihiin waa wax noocaas laakiin 8 February waa maalintii 8 February madaxweynaha qaranka madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo ku guuleystay doorashada waxay ahayd maalin qaran oo lamida Koodi July iyo 26kii June waa maalintii daacadnimada Soomaaliyeed timi waa maalintii cadawga Soomaaliyeed uu naxay dabcan iyo jawaasiis oo dhan iyo kuwa aan Soomaalnimada jecelin iyo kuwa ku wareega ee jecel in maalinta ay qof iyagu interest ka leeyihiin ama qof qabiilkooda ama reerkooda u yimaado ee cadawga Soomaaliyeed Soomaali uu farabadeen ma aan hayagina cadawga dibadda waxay nagaa xunka gudaha dhamaantii noo sheer gareeyay 8 February waxay ahayd maalintii ay naxeen cadawga Soomaaliyeed ama mid kasto ka xun horumarka iyo cadaawadda ummada Soomaaliyeed waxay ahayd maalin iftiina oo sida laydhka u iftiintay baad maalintii 8 February ma sha Allah Allah raxmaanka ha barakeeyo madaxweynaheena iyo xukuumadeena waayo madaxweynaha wuxuu ku yimi dareenka shacabka Soomaaliyeed maalintaas waxay ahayd maalin lagu wada naxay oo ay ka naxeen cadawga Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda kuwii dibadda maxay sameeyeen markaa arkeen Soomaaliyeed soo raacday oo dooratay madaxweynaha dareenkooda dareenka shacabka ku yimi
waxay cadowgii ay isku dayeen inay Soomaaliya gudaheeda ay ka sameystaan jawaasis la dagaalanta iftiinka iyo nolosha iyo rajada ummada Soomaaliyeed u soo kordhay oo ka wakii yahay Soomaaliye awl hore waxaan iskeegi jirnay oo tabaan dhayda kaadeed oo qof kasto Soomaaliya u muuqanaysa 28 sanadood imika dabcan 2018 waxa herbaan ugu aaday koobis 90 kibe adu steelata ki sanaduna bursamee ama xaarada Itoobiya iskeegin oo dabcan inagu haysay dhibaato far badan laakiin si dagaalkii waa la soo wareejiyay imika waxa loo soo wareejiyay imaraad oo ah cadawga Soomaaliya horta waxa ku bishaareysataan maanta Soomaali xukuma sir maqabe Allah u saahana qofka haduu daacad yahay oo sir maqabe yahay dhinaca Allah raxmaanka baa laga badbaadiyaa maanta xukuumadeenu waxay ka badbaaday shirqoolkii ugu weynaa oo la doonayay ummada Soomaaliyeed rajada u soo iftiintay lagu burburiyo war maxaa madaxweyne farmaajo ka sheegaysaan Soomaaliye anigu waa Cabdisalaan oo Cabdisalaan jitalmaane ayaa inta mishiin lay dhigayay shirqoolo warriki reer wagooyiga reer burce ee xukuumadda madaxweyne farmaajo oo cadowga u dhigayaan caawa ugu dambeysay ma beenaan qatil su fogeeyaa inanka Salmaan leedahay Salmaan waa jacaylo wadani Soomaaliyeed cadowga isna u farabaday ninka leedahay Salmaan Jamaal Saciid beejkiisiiba nin ka mid ah asxaabta wararka ama akhbaaraadkii soo kordhiyay soo gudbiyay waliba aniga oo live markaa ku jiray oo dabcan gudoomiyaha minnima qaran Jamiile Jaamac Jibriil aan live kooda jirnay iyo saaxiibkii Cabdiftaax Boodhiri ayaa hoosta WhatsApp-ka laga soo direyba macluumaad khaldan oo meel ka soo baxay aan la garanaynba oo waliba magaca laga dilayo Salmaan Nikla Salmaan Jamaal Saciid masalada Cabdisalaan in kaar guudaarinba waran waxa lay soo direy meel uu ka soo baxay aan garanayn dabcan qof aan ku kalsoonaa bay soo direy ka leftkiisa waa la wanjiray cadawga Soomaaliyeed horan ku sheegay had iyo habeen ma seexdo maanta fashilkii ugu weynaa baa ku dhacay waxay galeen guriga Cabdi Qaybdiid waxaan garanaynaa hayba han baa loo garanayaa iyo cid uu soo jeedo waxay doonayeen haybtiisa in oo priyaha sunset future in la kiciyo nimas jawaasiiso basaasinta amxa ah imaaraad ay waxaan qabiilka uu ka soo jeedo ee ninkii Cabdi Qaybdiid ay waxaan aynu maanta gabigiisa waa assassination isna Allah raxmaanka baa la baxsaday xukuumadeena Allah raxmaanka baa la baxsaday nimankaasu waa nimanka saacadana la hadlay imaaraad ku shiray ee uu kam kowkiya Cumar Cabdirashiid ee sharaf sakin kowkiya laba kiyahay ee jawaasi soo dhan ilkaabe soo ostka ciirsan macaala ku qoy jooga ila ku kuwa bulaan jooga maanta waxa la doonayay in xukuumadda iyo qabiilka la soo keeno laakiin sa xaqqa rabbi ay ka noqoyin waxa la rabay in nimanka uu ka soo jeedo ama qabiilka uu ka soo jeedo ninka la yiraahdo Allah musta'aan la yiraahdo in Cabdi Qaybdiid iyo xukuumadda la soo keeno ciidamadii maxaa ciidamada soo galay xagee joogin war saacadana la hadlayo waxa xidhan ugu yaraan 4 sarkaal oo kamida ciidamada oo iyagana lacag hoosta looga dhiibay oo la imaaraadkoona la dagaalamaya maalin allaale maalin tuu madaxweyne farmaajo maalin dowladda uu ka jeedinayay qudbada uu jeedinayay oo lahaa Soomaaliya waa xor nolol tilmaami maayo dalka aan xidhiidh kala sameeyno iyakaan ku soo horjeesinno illa maalinta dagaal baa ku socday imaaraadku cadawga koobaad buu noqday ee Soomaaliyeed waliba Soomaaliya oo qoro kuma aha war Tunisia waa ku cadaw Suudaan waa ku cadaw Urdun waa ku cadaw wuxuu ka sameeyay maalmo dhowta assassination wuxuu ka sameeyay dal kale oo Urdun Suudaan uu ka sameeyay Tunisia uu ka sameeyay Saudiga iyo Imaaraadku waxay noqdeen shar ummada Islaamka loo soo direeyay ilaa arintii Qudus lugbay ku lahayd maanta wixii Muqdisho ka dhacay ma yahayn qabiil salku ma ilaayn ma ay ku lahayn reeraysi wax noocaas waxa ka dambeeyay wararkii ugu dambeeyay oo caawa helay ninka leeyahay Cabdiraxmaan Shukurlu buu ku lahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke aniga qabiil aan dhawayna soo gala war Cabdiraxmaan Shukur baa loo ku lahaa oo waxa loo ku lahaa markii imika wararka ugu dambeeyay soo baxaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo ku leh waxa kula kooxdii maafiyada ahayd oo dhan waxay doonayeen inay xukuumadda ku fashiliyaan laakiin xaqqa rabbi bay ka fashilantay caawa waa xidhan ugu yaraan 3 iyo 4 askari
oo ciidamadii shir geystay ee alaab mustaan geystay fuliyay shirqoolka maad fuliyay waxa kala xidhan saraakiil farabadan oo ilaa 3-4 gaari oo saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed oo lacag ka soo qaatay imaraadka seenowada socnay bay imaraadku waxa noo toobariyay ciidamo ciidamadii ka soo waxa dhacday inuu ciidamo la haray oo si gaar ah u la haray ciidamadii uu la haray ba iyadoo maanta amarka qaadan ciidan ee taliyaha ciidanka militariga madaxweynaha raisul wasaaraha oo aan cidibo war u hayn ay waxay galeen guriga cad qeydin way maxay guriga kale u gali waan xitaa balfiishi Soomaaliya wax ka dhaxbaaray cad qeydid oo la doonayay in beeshiisa laakiin isaguna uu fahmay wasiirka warfaafinta yiriisuna mar dhawayto waal waa lagu daba jiraa waliba kiiskaas kuma ekaanayo Soomaali rajada la dagaalamaya madaxweyne farmaajo markii maanta la arkay war ilaa 8 February Ethiopia ma fadhiisan imaaraadna ma fadhiisan waliba Ethiopia waxay tiri war Soomaalida shakaak badan bay naga qabaan in badan baan la dagaalamin dagaal badan bay nala garan dagaalka inuu wajiga cusub u beddelo wajiga cusub ee imka loo beddelay waxa weeyaan imaaraad oo khamiisiyeen oo soo xidhay oo muslim iska dhigaya in dagaalkii loo soo dhiibay oo waliba macaar social media hina ay ku dhex jiraan ba war ma umaan la saaniga Cabdisalaan maanta bal within 10 minutes meelaha in wajaladii imaaraadku soo gaadheen ba wariya ilaa mushkiladu markay soconayaan xitaa qof kastaba qol iyo toban bal damin baa loo dhigay madaxweynaha maanta waxa la doonayay inaan lagu kala seexan Muqdisho in Soomaali islayso in meesha lagu waayo shirqoolkii lagu dilo ninkii loo oran jiray Cabdi Qaybdiid Allah raxmaan ka weyn ala baxsaday waayo Soomaali qalbigeedii baa soo jeeda madaxweynuhu waa daacad raisul wasaaruhu waa daacad dalka ummadda Ilaahay ee Soomaali dhammaantood waa daacad waxa la doonayaa dowladnimo waxa laga dagaalamaya oo ay maamul goboleedadii u adeegsanayaan imaaraadku war qarankii Soomaaliyeed qayb kamida ayaa waxay kusoo noqotay gacantii Soomaaliyeed oo maxay ah hawadii Soomaaliyeed qaranku waxa kamida oo xukuumadaha dunida berriga bata hawada waxaa soo dhan waxay kamid yihiin dowladaha sovereignty waxa la dowladda madax banaan mar alaala markii imika madaxweynihi uu xukuumadii ku soo celisay gacantii Soomaaliyeed badii oo uu ku soo celiyay madaxweyne farmaajo muddo 9 bilood gudahood ayaa waxay dareemeen in waliba dacwadaha kaga socdo waxa soo qoray saxaafado badan oo talyaarigu leeyahay oo alaha mustacaan iyo yurubiyaanku waxa imaaraadku waxay Soomaaliya ku hayaan dhibaato fara badan mushkilad fara badan bay imaaraadku hayaan Soomaaliya halaga soo gaaro imaaraadka Soomaaliya markii ogaadeen maxay sameeyeen waxa ninkani wuxuu soo celinayaa sidoo ku balan qaaday maad dhawade xafladii lagu daafuray markii hawada Soomaaliya ay loo soo celiyay madaxweynaha iyo xukuumadu wuxuu madaxweynuhu balan qaaday xuduudihii bariga inuu soo celiyo sidoo kale inuu soo celinayo xuduudihii badda halaga hortaga baa leeyahay maxaa la sameeyay bal inay maafiyadu aanay isu daneynin baan idin sheegayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur naftigiisu lug buu ku leeyahay ma hasraad uu loogi ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yiraahdo Cumar Cabdirashid uu loogi waxa la warnay maanta Soomaali halkeebay u jilicsantay waxa la waa qabiilka qabiilkeeba laga gali karaa qabiilkaasna maanta ka galeenayo reer qansax ay maanta xukuumadda isku taagtaagay in la surdoon bay leeyahay basaasiin iyo jawaasiisay waxa la qabiilkaan maanta qof kamida hala kharijiyo Cabdi Qaybdiid waxa la doonayaa maanta in la kharijiyo la dilo xaq rabi bay ka noqonayaan xukuumadeena maanta xukuumadeena nabad iyo nolol ee taacada sirma qabaal oo saana maanta waxay ka badbaad shirqoolkii ugu weynaa waanay fashilayeen ilaa barri ilaa saadamana waxaa la soo bandhigi doonaa kuwii ka dambeeyey iminkaba waxaa gacanta lagu hayaa saraakiishii iga raali ahaada islaa caawa waxaa gacanta lagu hayaa saraakiishii shirqoolkan qaybta ka ahaa 3-4 askarina waa xabsi ku jiraan oo caawa xidheen waxaas oo dhanna wax kale looma sameynayo waxaa loo sameynayaa lagula dagaalamaya ninaa Soomaali u tuleyn nina dadnimo doonin nin cadowga u shaqeynaya jawaasiista imaaraad war imaaraadku waxay ku soo duuleen dekedeeni wadawtiino dekedii berbera maanta gacanta ku dhigeen iyagoo waliba amxaare percentage ka siiyey
waxay gacanta ku dhigeen dekedeenii boosaaso boosaasa deeqa meeday tii berbera meeday dekedeenna waxay doonayeen inay ku sii socdaan oo hoobiye qabsadaan marka xamar kismaayo ay staawsu socdaan imaaraadku dagaal qaawan dowladdu waxay ku hadlaysaa af dublomaasi laakiin maalmaha soo socda insha allahu tacaala waxaad arki doontaan dacadmowngooda walaaleed waxaad arki doontaan imaaraad iyo safiirkooda waayo imaaraadkiis iyo safiirkoodu waxay soo dhaafeen xuduudii loogu talagalay waxaas oo dhanna waxaa dabada ka riixaya maxay tahay soomaali kuma amaada gudun yahay imaad goyseen haddaan barkay kugu jirin maanta ma warba waxaysaan meesha ku sugaya ninkii la odhan jiray sharafsakiin ninkii la odhan jiray cumar cabdirashiid cali sharmaarke matnow at the moment haguu joogaa imaaraad buu joogaa qayb ku yahay asosiyeeshinada iyo shirqoolada loo geysanayo ummadda soomaaliyeed waxaana lagula dagaalamayaa rajada soomaaliyeed war 8 february koobadana meelaha ka shuba kacdoonkii february 8 february fudayd bay ahaayeen sidaynay ahayn cadowga u shaqeeya ideolojiga cadowga iyo mashaakilka iyo ummadda soomaalinimada nicib fikirkooda ku shaqeeya waar 8 february waxay ahayd waa maalintii madaxweyne farmaajo la doortay markuu cadowga soomaaliya naxay hadduu yahay cadowga gudaha iyo ka dibadda cadowga dibaddu ma soomaaliya taqaana war waxa ka xun ka gudaha ka xun saaxiibka cad saaxiibadri waa kan waa salaamay soomaali qabyaalada dowladdu ku mashquuliyey waa reerka soomaaliyeed ee maanta intii dowladnimadii burburtay wax noqday ee horumar gaadhay waa kuma ama budaan ha noqdo ama soomaaliland ha noqdo tan labaad nimanka maanta ina xaasidaya waa nimankii soomaaliya wax kusoo bartay yaayna baray soomaalinimo wax kusoo noqdeen dowladnimadii soomaalida wax kusoo noqdeen waa raggii ka ama kacaankii ha noqoto ama sharaftii soomaalida wax kusoo bartay laakiinse maanta caqligooda iyo maskaxdooda waa lagu shaqaysanayaa ha naga baxaan imaaraadka iyo safaaradahooduba waxaa ku shaqaysanaya cadowga soomaaliya cadowga soomaaliyeed baa ku shaqaysanaya waxaan jeclaan lahaa saaxiibka cabdisalaan boodhari oo caawana mar hore laifka soo galay oo aan jeclahay oo aan isku fikirnahay inuu dabcan halkaa isaguna akhbaaraadka iyo waxa soo kordhay oo dhan idin ka soo jeediyo iyo sida loo dhigayo mishimada iyo burburka dalka soomaaliya lagu wado soomaaliya wallaahi wax inoo dhiman haba yaraatee ma jirto waxaynu u fadhinaa ama aynu sii daawanaynaa waa doqoniino waa bukaan socodnimo waa qabyaalad waa dulinimo wuxuu rikii jiray nin baa la yidhi odhiyo waxaad la qarqaraysaa markaasuu wuxuu yidhi wadhiyo roobka ka qarqari maayo ee kan soo socda baan ka qarqarayaa guud maanta assassinationkii iyo mishinkii ugu dambeeyey waxaa loo dhigay senator ina qaybdiid cabdi xasan cawaale qaybdiid ayaa gurigiisa loo dhacay oo xaaskiisa iyo suuliya ku jirta xitaayada lagu galay lagu jabiyey yaa soo dhigay waxaa la yidhi ciidama dowladda soomaaliya ka tirsan baa waxay u dhaceen ina qaybdiid bimacnaa sheekadii niicid ahayd ee reernimada ahayd ee qabyaalad ahayd ayaa la saal isula dhex maraya waxaa soo dhigay cumar cabdirashiid buwa maaliga aakhiru aboorka iga xigaya xidig baa ku jira mahad salaad baa ku jira waliba mid kalena waa idiin sheegaya soomaaliya eegay inoo sheergarayo gaarsiiya ilma xayawaan iyo bukaan socod iyo habiqlayso iyo kuwii dameeraha sareen jiray xayawaanka ee bila caqligaha ee caqliga dameeraha habiqlayso biqbiq dameeraha wax biqlaya waana dameero eegay ina qaybdiid waa loo tegay waxaa la yirinaya arrinta nala soo gal maadaama nirugu cadaaya oo joojab hadeeyey oo imtixaana a tahay dowladdan lugaha nala saar wuxuu yirinaya anuu nin weyn baan nin odayana waan muddona waa soo shaqeeyey wixii aan ka qaybgeli karay iyo hadday burbur tahay hadday dhisma tahayna waan qaatay maanta senator baan mas-uul baan waxaan ahay guddoomiye dhan oo senatorka guddiga sare ee federaalisimka iyo khalkhalka hayaba warri oon arrintaa ma geli karo xabad dambena ummad soomaaliyeed kuma ridi karo wixii aan hore u dhacay dib ma rabo inay u dhacdo eegay iga daayay ma saasaa baadi haa annagaaba naqaan bari 300 digrii baa saacadda la wareejiyey eegay gurigiis baa la weeraray ciidan baa loo diray maxaa la rabay marka waxaa la rabay inaado cabdiqaybdid baa maanta la soo weeraray ina cabdishakuur baa ku jira mahad salaad baa ku jira xidig baa ku jira cumar cabdirashiid baa ku jira shariif sakiin baa ku jira ilaa cabdifaaruq baa ku jira ilaa muuse maadhar baa ku jira cid waliba oo dowladda dowladnimo wariyo cabdiqaasi salaax xasan ilaahay iska dayooday baa suwooday soomaaliya waana nin aqoonyahana waana madaxweynihii hore soo maray wuxuu yidhi nimankani shaarar bay shitaan
shaararka markay bixiyaan bixiya kan ugu dambeeya ee feerahooda ku jira waxa uu waxa ku qoran qaran dumis baan ku qoran biyo dowlad ma rabaan biyo aniga ima nabcayn biyo cabdullaahi yuusuf ma nabcayn biyo allah naxariistay xasan shiikh iyo shiikh iyo shiikh sharif ma nabcayn farmaajana ma nabca laakiin qarannimada nabcayn biyo waa hun ninka weyni waxa inuu weyn wuxuu cunaana waa dhuuni wuxuu ku hadlaana waa dardaar eegi ummada soomaaliyeed saraatarka mishinka loo dhigay gurigiisa la dumiyay ee loo dhacay xaasaska iyo arrudsa la fartaystay wax kale looma dalayn way dowliyaha dawladdu heer bay ku duuleysa waraad heerno waa laga yimid qarnigii 20aad 2018kan madaxna la sii galay xabashadii u reesay ajeer daafid uu jirtay ee daafida ku noolay wuxuu yiri bal inay dahaad iyo dabool adag u yeelaan ama say difaacaan dabatadii ugaarkii daafida ku nooleed bal u diri hagaadi kuwii daafida ku noolaa ee gaajadaha baa mitro iyo diyaarado iyo khalkhal maqalle maanta meesha maqalle la yidhaahdo waxay u eegtahay baan ku wari waxay ka qurxmaan tahay johannesburg iyo new york iyo washington bay ka qurxmaan tahay eegay ilmo xayawaano soomaaliya nicma ragga la soo faristaan iyo qaran dumisnimo iyo qabyaalad naf waliba bal nafta bal naftaada dib ugu noqos xisaab qaxooti baad kaan baad soo martay waad soo bahdish ubadkaagi baa dayacan weli qabyaalad baan daba taagana kuwa qaran dumiska ee caloosha waaweyn ee ragga naaxay ee laga naaxi waay ee imaaraadka ku shirayaan caawa nairobi shir uga socdaa miyaanu daawanaayo markhaati baynu ka noqonaa bal ilaahay baan idinku dhaariyey maalinta yowma qiyaama maxaad ku hadlaysaan waxaa la hadlayaa qoyaan waxaa la hadlayaa hooyooyin waxaa la hadlayaa kuwa lacayaar bixiya waxaa la hadlayaa kuwa qabyaalada taageera waxaa la hadlayaa fanaaniinta xitaa qaran dumiska war xaq iyo waxayna saaran yowma qiyaamaha waa lagu weydiinay cilmi baan ku sii oo caqli baan ku sii oo xoolaan ku sii oo xikmad baan ku sii maxaad ummadayda ugu qabatay hooyada soomaali tusaale kale dhuusa mareeb wallaahi billaahi tallaahi kilibka naloo soo direynaya cabdisalaan oo aanu soo dhignay shaqsi kasta soomaaliya ayaa ka naxay hooyo soomaaliyeed iyo ubadkeedii dhuusa mareeb ku dayacay kuwa gaalka ay ku dayacay meel kasta hooyo soomaaliyeed iyo ubad baa ku dayacay aabayaashii baa dayacay dadkeedii baa dayacay wixii dowlad u qaban lahay oo dalka horumar lagu gaarsiin lahaa waradu haddaad caafimaad qabtid eegay ina xayawaano oo aad ilaahay wax ku siiyo saddexdaad waqti heshid wuxuu yidhi moogtahay curyaankaba cagalooma waayine kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan eegay waradu haddaad ladan tahay wuxuu yidhi hadday taadu wacan tahay mid u taahayaa badan eegay tataarkii arrada rogay wuxuu maalmo toox iyo tamashlaha ku foofaba in la taabay moogta ku darsoo tukaanow taya mare adduunyadu waa tiir aboor cuna tanag weeye faaruqa kol lagu taxaaboo mar unbaa tagaysa hawgaaguna ku tabaya intaan wiishku kula tegin tunka shacabka kugu sida kafantooda hawtir inta taajka xirata iyo taajiradaha qiiman soomaalidu taajirada qiimisa war inta tabar daraysiyo ha ku tuman danyarohoo ha ka tuurin haadaan oo haysu qaadan taabici oo hays oran waxbaad tahay oo sida toroshka ha u socon oo tallaabada ha boobsiin oo fuqataaka iyo rubuc saraha u tiqraabna ha tukoorin aadmiga fiiri hooyada xamarweyne joogta fiiri hooyada bakaaraha ayaa iyada ku iibinaysa fiiri midda boosaasiyo burcaya hargeysa joogta ee caanaha iibinaysa dayacan ee taban xabuubta iibinaysa cashuurta usoo daantayna xayawaano waxaa la hadlayaa kuwa munaafiqiinta ee cumar cabdirashiid iyo xidig iyo mahasan iyo cabshuur ugu horeeya kulligood baa sabooray leeyihin ajnabiya horeyaal eegi xalar caawa hadday olosho kuwa horeeya duulay xabada iyo qaraxa iyo dhimashada iyo geerid wuxuu harayaa reer muqdisho u haray soo reer soomaaliya u haraysa magaalo kasta eegi raggani hore inoo dumiyeen daarsocdaal nin culus weeye aad baa ku saabeen loo toobiyi gudabaas mid ka yimi iyo garaxun mooyaan duqaysida ninkii awgasoo ba aad baa ku salaaya daahir socdaal waa nin hadal qaraaroo yaqaana kuwa xayawaanka sida loola hadlo daahir socdaal baa yaqaana ilma xayawaan iyo habdiglaysa group waraadeer hooyooyinkii waa dhiban hableheenni baa dhiban raggii baa dhiban dhallinyaradii baa dhiban bilaa mustaqbal baanu ku soo kornay dowladdayadi ma arag sharaf maanan arag meeshaan tagnaba qaxooti madow baana loo yaqaan markaasa reer qashax iyo reer qurac meeshaan la soo fadhiistaan assassinationka imaaraadku soo fuliyey raggaa dhallinyarada ee ciidanka ee waxa weeye amison xaqooda cunayso maanta dhallinyarada soomaaliyeed rag waxaa ku jira wallaahi anigu aan garanayo oo intixaara oo geesiya oo waxa weeye axmed cabdibile ka mid yahay
وجيس جيس ده أحمد عبد الله أقوم أروله أنت كوا يقيم كيس نولي درك سوماري عدو قبسل ماي وحي عون لا عهير ربي إما تكورين أو إما أورن تبتها نغو واصليت اشتاقرو وحي اللي يقول طلق لي نيمان باك وتهجري تير إيه انت هجري وحي تورا مويا نيني تورا يمان أرق تفكو خير لا إما قبن أبد كيما تابق لما نهي لتبتها ربي ربي إما تكورين أو إما أورن تبتها نغو واصليت اشتاقرو واروان لا تشري مستقبل خيجي شرفت يدي دولة نمد يدي قرن نمد يدي عيدا كيجي باسبور كيجي رقم فديا كونا حي إلا جنا حواي وقف فديا إلا متى أفك عربي إلا متى إلا قورما إلا قورما قورما نضاول إن ما كان حيوانك من نيا كفضنا دقة حتى ما ضو قبل ونيرو بتشوفنا سليل هالغو مظهرات ونك استوى قرن كسور جست هالغو مظهرات في الله عليك سماري سوا قبضناه في سعودا لين وحبرتي daayr socdaal halkaan wax ku soo qor soo fuul darmaantii ama dooni soo raac waa daayr socdaal oo isaguna akhba ninkani soo qor waxa daayr socdaal baan soo qaban doonaa daayr socdaal ku soo fuul darmaantii ama dooni soo raac oo kale laguma kala seexdo waayo mishinkii ugu weynaa shirqoolkii ugu weynaa Soomaaliya xukuumadda loo dhigay ayaa caawa fashilmay daacadmo uu guudo xagga rabbi baa laga fashiliyay Soomaaliya waa target ka imaraadku waxa weeyaan in dawladda Soomaaliya fashilmo kaliya yaa in xawar qarax ka bilowdo waxa la doonayaa walaahi bumbadi baa la rabaa waxa la rabaa in ay dhishikihi bilowdo waxa la rabaa marba islaayn yar oo taban dhaxbo bisay sama fiiq quraysiinta bumbal lagu xiro in suuq bartigis lagu gubo war niyo dadka reer muqdisho ka war yare reer muqdisho war waxa damirkii ka qaaday oo dadnimadii ka qaaday magaaladii dhameed caasimadii baa joogtaa magaalada yar badan shan weeyeen ma magaalada yar badan ma xayawaan ka qaban weeyeen mid kale xaal loo waayay reer muqdisho ee halka soo fariista oo ilaalaalaana u dhaw qarantu mis dhaw dhaw in ma xayawaan dhaw oo tuugada dhaw maxaa loo waayay qalaayay laba oday baan arkay oo muqdisho ku nool oo xaaf iyo lagaliyaado axmed iri oo gaang gisaraa oo yiroorada sheekh nuur baarudna ku nool sheekh nuur baarud waraayay dadkan ee ilaahay baa u gartay farmaajiyo khayrina waxa gaajiyaan waa baxsiin ba waa balis xasiye yaani hadaan anigu guul darashto even Cabdisalaan weena da horow socod eegi Cabdisalaan weena da horow socod qofka walaalkaaya dalkaaga iyo dadkaaga adiga u horeey ilaa dayk man gaabnimada wuxuu yiri dadkii kasbada yaraa wuxuu kacay kaari baan dilal kariya u yimi karbaashkuna waa halkii kayntii reeruhu agiilo kabti horor baa qabsaday koorna iyo bahal baa fadhiya kitaabka midba u sida wadaad koobiya turjuma wuxuu ku tfayaa sharciga halkii lagu koobi jiray kitaabku weegaya dadkana waa u ka bashiix misana waa ka dib weyn kaptana yeeshi u diid keenada daastu ku yimid war culimada muqdisho joogta xitaa makiic ay weydii oo xaq ma sheeg weyn umri wadaar wad khaldantii kuwa butla jooga maxaa laga baqayaa hadii diintu dhabida ka tahay waa xaq sheegtaan san xaq u sheegayna idinka naga cilmi badan culimo oo kutubti sida culimo oo waxa way sunnihi nabiga kaleey saad ka muqda oo umadoodu ku doofeeratay maxaa xaq u sheeglaad xaq yaad ka baqaysan niki loora jiray suldaan culimo ee reer masar maalintii kiisku adkaaday ee waxa wayal qudsi niki loora jiray tataarka la jibinay wuxuu yiri wasiiradina waa adoonay suuq soo taagay oo hal la iibsado dowladdu baad tahay mana wasiiraha oran adoon loo arkaa sheekhu wuxuu ka baxay suldaan culimada masar buu ka baxay reer masar oo dhan baa raacay markii sheekha tiisi la qaatay oo nimankii wasiirada adoonimadii dib loo iibsado weli lacag qaali uu ku yibi war diinta barta oo culimada dhageysta oo culimada la hadlaya culimoy sidii waxaad noqotaa suldaan culimada oo kale cumar bin khadaab sidiisi uu adarkaa uu go'aankaada oo nafta haday ka baxsay inta maqsan ka jiray runta sheekh oo cabdi faaruq runtuu sheeg oo muuse maadar runtuu sheeg oo kuwa daalliminta ee xamar joogay dadka leenaya rabay inay dumiyaan runtuu sheeg haddii kale diinta de ka daaya ciyaarta diinta ka daaya ciyaarta maaha diintu in khamiis la soo qaato iyo in kutub la akhriyo iyo in wacdi meel laga soo jeediyo kaliya ma diintu ficil bay u baahantay diinta waxaa lagu keenay awood iyo ficil iyo wax qabad iyo xaqa oo la sheego baa lagu keenay layskama keenin sax ninkii loo jiray Abu Jahal iyo cutba bin rabiica nacalada ha ku dhacdeen fircoonadii
حقا لو شيغاي markay diideen oo ka dagaalamayna waa lagu hortay maxaa ay diideen xaq ku dagaalanta inaad runta sheegtaan maalmaha la idin xidhaya maalmaha u baatay la idin xidhaya haddii aad idinku ka dambeyn way oo munaafaqada koow ka ahay oo kuwa dalka kala goynaya waa qadiyad bal sheekh dhana kule war sheekh oo maxaa waa qadiyad maxaa qadiyada waxtasibu bihablillahi jami'an wala tafarqu miya qadiyad gasha iskada soomaaliyo qoyse oo heer wada dhashay iyo qoys iyo qaraabo ah islaamko dhan baan idin war kale tagina ilaahay wuxuu leeyahay shaydaan bacado ugu kuwa oo kufaar bacado ugu kuwa oo shaydaan bacado ugu kuwa iblis bacado ugu kuwa waxtasibu bihablillahi jami'an wala tafarqu war kale tagina ilaahay quraan ku soo xulay laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim insaanimadina la caay dadnimadina la caay diinti iyo cilmiga aad barteen baa la caayo Cabdi Faaruq caay eegi guusha iyo gobonimada iyo dadnimada iyo raganimada waxa ku jirta wallahi guntiga dhisha ka dhiga Soomaaliya naftu intee ugu jirtaa naga oo wiil naga looliyay hadaa uu hadalayta Soomaaliya waan isku duubnaan doonaa maalinay noqotana waan guuleysanay talo ma bariba ma soo saadana laakiin ifafaar aan waragna barwaaq aan waragna dowladnimo aan waragna nimankii qabqablayaasha haameeya ee dowri siyaasadkii dalka haystay hoggaamiyey kooxdaadimee soo burburin wallahi dulmigu ma waaro dulmigu wallahi ma waaro ma ka intaas soo sano ayaa islaam ka taagnay nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam baa ilaahay u soo dir illa la tatabiyay wallahi haqa waaray oo gobonimada waarisa oo islaanimada waarisa oo dowladnimada waarisa oo wixii aan anigu ku soo koray ee Cabdisalaan ku soo koray ee dowlad la'aanta waxa la yimaa dhul maray dhaayamar nimaa dhul maray dhaayamar qurbaha markaan u soo baxnay ayaan wax kale ogaano waagu noobri ha wixii aan ku noolay awal baan oo uunka ka diidanay ayaan ogaan eegay maanta Muqdisho saasay u dhalaalaysa wayna dhalaali doontaa weligeena dami mayso ninkii ka naxilahaa iyo ninkii ugu farxilahaa Muqdisho waa hooyada ummad hadday Muqdisho hagaagto dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhan way hagaagaysaa Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya ina xayawaan ma haysan karo Soomaaliya marka waxaad leedahay oo nin kula dardaarmay nin wax badan oo wax badan jiray baan wallahi waxaan arkaa barwaaq aan arkaa oo nimca aan arkaa oo sharaf baan arkaa oo karaam aan arkaa oo sidayn bari ahaan jiray baan arkaa inkastoo dadka ka maqalay haddana nin baa waxa la yiri war heeban nin lacag ma haysto suu lacagta harageedi mi lacagta harageedi mi in Soomaaliya wanaagsan jirtay waxaan ka gartaa xitaa dowladaha Afrikaanka ee Kambala iyo South Africa iyo taariikh iyo Eritrea maraakiibta Eritrea taale calanka ku buufsan iska daalay oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Burcaana ka sheekeen iyo Baradweyne iyo Kismaayo guusha raganimada iyo dadnimada waxay ku jirtaa inaan garab war haddaad doqonka ay ka tagtid ood geesiga ay ka tagtid ood friidka ay ka tagtid mid waxaa ku imanaya doqonkiisa iyo friidkiisa iyo nacaskiisa wata oo aakhira ku diray habashi habashi oo hilib ciyaarin cunta oo aynu aabood iyo fuudka la cabsiinay oo axmed guleti looga ku dhigay oo soomaali kadabkooda jirtay oo aynu ka quality fiican oo ka dadnimo fiicannahay maanta wariya habashidu way uraan sida qaansiirka u soo uraan guriga ay galaan gabigii soo daafi daafi iyo toofaar toofaar baa ka uray siirkooda qarnuuma waxa halka gaarsiina waa soomaali hilib ceelin baa la cusii weynay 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 daas wali ku dhufanaya cadaawaduna way weyno dheertay heshiis lama nihin walaal lama nihin qaar baa qoray diblomaasiyadda adduunka niyo ee adduunka laga tagay dagaal iyo war adduunka dagaal waa laga tagay laakiin dagaalku is rugay dagaalku is rugay tiknoolajiyad horumar geesinimo dadnimo aqoon bi suru shan hadaan waraf ku dagaalami jiray oo qaanso ku dagaalami jiray oo xabad ku dagaalami jiray maanta aqoon ma ku dagaalamayna taana Soomaali weyn eegay ima xayawaan laakiin mid baan ii sheegay wallahi ibka socodku weyn wiiri waa run soo yaraaday wiil caafimaaday ee waxaan leeyahay Soomaaliye waxaan ku soo gabagabeynaa guntiga dhisha ha laga dhigo dowladnimadana ha la ilaashto oo dowladnimada ha la ilaashto fukaan socod waxa sacali qeyray aqaalidni aayad maaha waxan oo xadiis maaha oo nabiga kaleey soo salaam lagama hayo reer hebel baa kursiga iska leh oo quraankeena kuma qorna gabooy baraadiri dirya daro isaga iyo hawi cid allaari iyo ciddii soomaali ma garaca baa dadka madaxweyne u noqonaya no hadduu garac iyadan xor saar hebel waa garac soomaali maxamed oo nabiga kursiga u soo nin kasta horumarka gaarsiinaya umada soomaaliyeed
ديار بوي منا كده 4.5 فين ترنو وكبح يسا 4.5 والله بالله تلاهي وقوليسننا ووحن ولا قوليسننا أنا ويسوي سنة عوي تتك ورا عليه يعني اللي بحية ده يجاي قيست الكميران إحجم ضد ميران إتقالها ميران أقون ثلاث وريا تتك إنه مير بسم الله يا عبد السلام كيف يجي إنه قصو قبل إن شاء الله تعالى بسم الله واحد ومدى سومالي كبر رشوني أو عن أوغيسينيا إمارات كلية وير كماها سومالي أقرأ وحو وير كياي وح الله على الدور دي كسور شستي إني حلفاء نقدان إمارات السعودية كو كتاي Somalia, Sudan, Tunisia, Urdun. In taas oo warbe ku hayaan maantana assassination ki iyo shirqoolkii ugu weynaa ee Imaaraad ee basaasinta Soomaalidu gudbisay uu fashilmay. Sarma qabaa Allah subhanahu wa ta'ala. Ummada Soomaaliyeed Allah raxmaanka ka maqan. Marka insha Allah ta'ala aad saaxbo dhirba waxa nagu soo gudbisayna ma soo yiki si mid kamid insha Allah ta'ala. Waa gowani wa Soomaaliye idin sheegay. Waxaan idin leeyahay war ha shakiin dadka igu حق شوفي هاي أورن شرودنا ها آمني شغل هير مجال كيا شنبعين إسكو جو هان النقل مش ساقية لبشار لا يتو يو شكانت كو قبل الدنيا دي شيل بعد عي شر شور حب بعد عي شرك الله ترتمي ضم بالله شبه تموال لو شبهية شهد الله بالله مي يرمان تيل الشاشة دنيا هي شمال كيا أرض الشام وكعت مي إلى شارب قيتو الشاحة تكو قري شحنا دي بحتي لنا شيء بانك كجتين كرة درا شراعي شغدا بحيسيو شرب كالا تومي رير هبري شغدا بحيسيو شرب كالا تومي شوهاد وابن شبك ميل فوق يالا يشرق سعودي اجرا واحد شرا شيادين مركي ميسك شوق يا شيكاد عمريان شكيانو كاغري طلب كوكو شرف بدن وكورا يالو رير هبر والله نغمي انا مش اسك قادلو نير كشكيا واحد شرا شيادين مركي ميسك شوق يا شيكاد عمريان شكيانو كاغري طلب كوكو شرف بدن شوف إنا تلاهو شلو باسكت بوشو شو إنا سحور طريرتو شلو باسكت بوشو شنشدا كبودي ديو كولا تشعر شرقي هو شقب عانا باجلا هشاكين داد كيقو حقا شوفي هورن وردو لدي مضا الله تاقو نيكي فرماكا نعب نيكي خيرا نعب نيكي آنيا نعب نيكي عبسلان نعب نيكي سومالوين نعب واروحا دوغاتان عد فرماكا يا خير بري تقيان مان ديد بيلي لكن دلقو بوشوغي وأنا خسارة في مريض دقة الله أكبر مرلا بعد دقة سهلة تي سومالي يسياط بره بالله نعي مخسارة وحول بحول بدون سياط بريليه وسحاس كويس نعي محل الحية أنا جيوب بشرني بكون مع تواصيس تاي كم بلاد يدقي هذاني محل كويس نعي قرنني وقرنني ما يدورن مدو تاجر يعرفان كتما ينو زير تاجر زير نتاجر ينو زير تاجر والله سحاس كويس نعي جيبي حاسس كويس نعي وري wax kala ma isku ma haysana wargeel yar torak ma naan dhicin ma naan boobin guriyoodigu ma naan iman waa kaliya waxaan lagu haystaa maxaa dawladda u taageeraysan dawladnimadana sharafteeda ku jirta qarannimadu waa sharafteedii qarankayga weeyaan naloo bedeli maayo soomaali baanay qarankana ku faanana waa soomaaliya ummadana maanta oo hadaan la weynin hadaan la qarannimo weynin war ku waanu dhalay ku waydaan baan u doonayna meeran xaq lahayn la yaba oo weeyashin qarannimo ay roodo qaranimo ay roodo inay dib jiraan iga baabiyo maana xaq u lahayn aan dhashay iyo dhashay sidaan qaranimo u doono adoon kara baad ku nooshin ad qaxootiga ku tiin ad caayda ku qaatan ee waraaq stress ka idin dhashay rag baa u soo jeeday eegi ku soo ful darmaan tii sayid kaas kriyal hada waan ku soo infeed garanay hada darmaan soo ful kriisid eegi sawari markii waxba yaan been la isu sheegin iyo sheeka jilacsan iyo nic qaranimadu waa muqaddas absolutely وذا شرك نوى مقدس إلهي بابا إنا فري وإسراع أو وذا صعدة أو هكذا تجينا أو قرباها يخبصد إيجي كادب نمو بين نعاي فالحمو وانو كسو دالي تطبيع لما ترسلو أيان روايات أسو داوانين كار والبنو والا استعمالا كار قبيل كار مقرسة دنيستة كار قوني ثاع كار حسبي كار نين دالي وعاصو دو والا استعمالا ألف سنة وين ما تقول سناف سناف ها وحي تجي واتجين وح تاجين كأتخو تي الله رخصوص له تاذا لو طوفي وروح كل حتى وعد قرن ويدين وريا المحي وارو هبله إن الصومالية شرفتو دي أردو كتالا وريا نك محستي سبل كتالو ومحستي عبيسن تاي ومحستي سباهن تاي قوم ويا دون كنا كما هذكروا قات قات قمين بات
ودكاي وا غاتو دمانيو حانو دمانيو ماليزيا اد سبب لغيه ددكنا حانو سنه با اد سبب لغيا كوني سغال بقول يدو تضات كيمن غبر دوليا لها يغنا 12 كيمن كوريو غوبني وانا بلانا كنت قد ايش هلا قد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.